guddiga gurmadka abaaraha oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu horkacayo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi wasiirra oo weheliya madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa deeq biyo oo dhan 560 booydood gaarsiiyay dadweynaha ku sugan gobolkani Togdheer isla markaasina waxaa gudoomay barasaabka gobolka Togdheer maxamed cabdillaahi nafoq sidoo kale waxa uu ka gudoomay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland lacag qaadanaya isla markaasina ay xukuumadu kaga qayb qaadanayso abaaraha baahsan ee ka jira gobolkani Togdheer waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa halkaas ka hadlay hadalladoodii waxyaalahaan qorsheynay oo runtii aanu khibrad u yeelanay waxa ka mid ah beedhey maalin walba waxaanu dirnaa 93 booyadood oo u dhigma celcelis ahaan $135 ayay u dhigmaan marka cala booyad waad ka garanaysaa marka baaxadda iyo culayska ay leedahay runtii sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddiga heer gobol maxay ahayteenay aan odaga u ahay oo iyagu har iyo habeen aan seexan oo intii abaartaasi jirtay habeenkii subaxii galabtii waqti kasta sida maxay ahayteenay 93 booyadood marka ay baxaan oo deegaanada loogu kala tagay tagaan 93 kale oo deegaanada kale loogu talagalay ayay diyaarinayay waad garanaysaa culayska saaran sidoo kale waxaanu qoondaynay booyad walba sida meesha ay gaadhay guddi dabagasha oo tagta booyadaasi inay gaadhay inayna gaadhin iyo la socod arrinkaas inuu maxay ahayteenay dabagalaan ku sameyno mudan madaxweyne waxaan mar walba diyaar u nahay dadkeena dhibaataysan ee abaartu ay aafaysay mudane madaxweyne ku xigeen aan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay idinkaga mahadcelinaynaa ina socdaalkan iyo xaalad adag oo abaareed ee gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa ay ka jirto aad maanta ugu soo baxdaan dunuufaha jira aad nala aragtaan aad baanu alawal idinku mahadcelinaynaa marka hore marxigtada warbixintii gobolka taallay ee xaqiiqada ahayd barasaabka dhammeeyay haddaan annagu wasaaradda biyaha ka warbixiyo 5 ceel ayaanu xidhnay abaaraha sidoo kale culayskana saaran populationka magaalada ee jooga ayaa ka badan populationka miyiga ee waraabinayna kuwa laftooda ayaanu ilaalinaa habeenkii waxaanu dhaaminaa booyadaha subaxdeena waxaanu waraabinaa magaalada shaqaalahaygu 24 hours ayay soo jeedaan mashiinada ayadu 24 hours bay shaqeeyaan oo heegan ugu jiraan shaqaalahaygu qaar miyigay ka shaqeeyaan oo wiishashkiiba wadaan oo mashiinadii ama farsamayaqaanadii ceelasha wax ka noqdaan bay dayactiraan shaqaalahaygu intaa abaaraha ilaa bishii 10-aad heegan bay ugu jireen inay dadka u adeegaan doorkii saddexaad ka imika aynu u soconnaa ee gobollada bari khaasatan waa markii saddexaad ee lacag biyadhaamisa loo soo diro guddi ahaan magaceeda anigoo ku hadlaya Nadford waxa aanu 2500 oo qoys diiwaangelintood oo cusub baynu insha Allahu Kariim ayaynu hadda bilaabi doonaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhinac ayagan ka bilaabi doona haddii Ilaahay ilaaha mid walba waxaa taagnaa 40 booyadood 30 booyadood oo biyihii ka dhaaminayay waa kuwii magaalada systemka ku soo xidhayay baa intaa laga joojiyey biyo dhaamiska qura loo qorsheeyey aad iyo aad bay u dadaaleen aad iyo aadna waa mahadsiin waxaan iyana u mahad celinayaa guddida gobolka guddoomiye barasaabka ka yahay iyo maayarku iyo guddidiina gurmadka abaaraha dadaal aad iyo aad u weyn baa gaadhsiis ayaa sameyseen waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maadka barasaabka xigeenka iyo in alaaliya inta dowladda ka socotay halkan joogta iyo guddidaba sida xilkasnimadu ku jirto ay runtii noogala shaqaynayaan haddaan nahay guddi ahaan noogala shaqaynayaan taakulaynta abaaraha waxaanaanu leenahay ilaahay bay naga wada jasaayi siinaya waxaanaan iminka kaga baxayaa waxa weeye inaynu ilaashanno dhulka waara in fadhiga ka kacno waxba ma karinin dowladda shicibe dad guri ka soo wada baxay baynu nahay aynu u tashanno sidaynu u nimcoobi lahayn ee qasabadu u gaadhi lahaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha meel walba looga cabbi lahaa waad aragtay caalamka dee meeshii walba biyad ka helaysaa meeshii atagtay dadlihi ka shaqaysteen marka annagu intaasaan idinku boorinna taala idii sheegeen abaabulka cada ku galina insha allah waxaan rajaynayaa in iyagu maartayaan ay bilaabi doonaan maalmaha intaan socod ku jirnaba inay insha allah soo bilaabi doonaan ayaan rajaynaynaa waxaynu isku ognahay markaasi inaan waa khayr waxaan ka shaqaynaynaa intiina shacab iyo dowladba waxaanu ka shaqaynaa waa khayr oo dee gurmad
ومد جلسة لو قرمدي لو قرمدي أي وخير مركا خير كان قامة ي ي ي نسكو خبصنا أو تأكلنا ومدينا يانهل دميه قديا تأكلين تا أوارها قبل كتقدر وتأكل رجينيشن بقوليو لحيسود بيدو لعك تقدم مسي إن شاء الله قديم وأودن تاي إلهي دوك حيل تريدي كنا سادكو قرسي لهيان وعبد الأمين عبد الله محمد تلفيشن كعالمي جاي ستار برعو ذهب شيل والله كان قاعدة يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعقو دري كرتو وحو حتى كو سوكر دي إن مركا هاد لعق دري سوادكو بحين كرتو كار كاقا بانجيغا دمان حرومها ذهب شيل قارة ديرو أبكى ذهب شيل وقد كلسو دقي كرتو بلاي ستور يا أبي ستور أياكو سهلية إن ميل كستاو أتوكتو أد لعقها سفضودو دري كرتو سيدوك الويب سيد كدهب شيل أيات سفضود لحقوك دحدري كرتا قوب كستا يكور كستا لحق كستا أو آدرتو وحوقف كاد لحق تاو درتي سيكما قدوه دوكوه ليا أديق إيدها بموبل كيسا قعانتا وحلوغو شو بكرا كون كيسا بانكي قد دهب شيل أما بغو حوقا قادن كرا دماء برلامها دهب شيل دوني تتعال ديدا دهب شيل هاو الفضايديا هاقا مالي ديد.